اجل حساب sheekooyinka murugada leh ee maanka bini'aadanka gilgilaya muddooyinkii ugu dambeeyay waa kuwo ku soo badanayay magaalada xudunta oo ah dalkeena ee Muqdisho dhacdooyinkaasi waxa qayb ka ah mid hadda warbixinteena ay daaran tahay ee ah shan jirka sababsaday gacanta adeerka hooyadii ay u dhaxday aniga haanta dhar soo maro saarnaay mootobajaj ay xaaliyadaha cunugaadi go'dhinta sida ay soo wayay Tani waa hooyo Naciima Abshir oo sayigeedii uu nolosha dhaafiyay wiilkeedii yaraa waxa ay ka sheekeynaysaa sida ay u dhacday arintan argagax leh Taadaana waxa ay ugu dhacday shalay aniga maqan oo isbitaal aaday bas cunug inaa hoolaashay u dhigtaa rabay waa u dhigay balse sida ay ugu dhigay wuxuu dhahay ilaa ila cunugaana haaya ana ku sii fiiriyaa oo dhahay balse cunug waa ugu tagaa sidoo ooya waan baxay isbitaalka markaa tagay soo noqday aniga haanta dhar soo maro saarnaay mootobajaj ay xaaliyadaha cunugaadi go'dhinta sida ay soo wayay cunugteedu go'dhinta u dhahay cunugkee ma dhinta dhahay cunugkee soo ku dhimay taraha dhahay marka sida haan dhahay marka xoolahay cunugkeegii xaasiisay wax ma siinno dhahay cunugaadi naqas ku soo bood cunugkee haana naqas kuma boodayna awliisa naqas kuma dhicin xaasi xaa kala qabad ma yaala kul xal guriga imaad u dhahay guriga imaaday ambar markaa jooga cunuga fiiriyay qofta u horeys korkiis fiirsa aniga ahay korkiisa fiiriyay meelahaan waxa ku taalay wajiga hordarkooda waxaan ka arkay garaafo garaafo markaa ka arkaan calooshka qaabiyay caloosha waxaa lagu dhuftay bareeskan bareeskan hawa ay oo do bareeska u taqaanid ayaa lagu karaacay oo calooshiisi maal naas u dhaxays meelahaan dirmiya ku taalo caloosha ay hurtay hooyo ahay marka cunugkeegii gacan kar darnaa dishay marka inaa cadaalad inaa loo qabtaan jeclahay wax walbo sharci oo ku tiirsan yahay inaa wax walbo loo sameeyo jeclaa cunugkeegii gacan kar darnaa dishay marka gacan dish inaa dul doogsha loo qabto la xukumaan jeclahay hooyo ahay baarka dibqa marka dhinaca kala deeqa Cabdullaahi Maxamuud waa eedada wiilka yar ee dilkiisa uu u dhacay sida lama filaanka ah waxa ay sheegtay in wiilka markii ay kala tageen labadiisa waalid uu gacanta ku hayay awoogiis waxa ayna xustay in kadib ay dalbatay wiilka hooyadii in lagu soo wareejiyo wiilkeeda waxa ay tilmaamtay in muddo ku siman shan bil uu la joogay hooyadii balse arintan dhacday iminka ay la amakaageen qoyska wiilka uu ka dhashay cunuga awoogiis hayay aabbiisa ka soo waday hooyadiisa waxay tiri cunugeyga rabaa wiilka aabbiis maxamed aa lahaa maxamed oo ilaa cunuga isi maal maalmaha ka mid a maxamed aa noo imaaday wuxuu dhahay deeqoy cunugaana xaaraba hooyadiisa inaa siiyo ee seenay la tahay waxaa dhahay maxamed cunuga hooyadiis wax ugu roon ma leh inaa siisa annaga waa jecelnahaan dhahay maadaama hooyadiisa ay haddee daryeelaysaa dhah oo nin oo qabo wuxuu dhahay maxamed hooyadiis iyo ninkeedu waa isku rabaa cunuga inay haystaan sidii lagu siiyey ka bacdeenna hadda waxaanu soo yeertay cunugii waa dhimay cunugii oo si xun loo dilay waxa ka muuqda la yaabayo walaalkay maxameda waxaan jeclahay wiilkiisa inuu cadaalad helo wax dhibana ma jiraa sagayraa kantaj saaca soo qoraaj haddii gacan dilaani disho iyo haddii malaka may dilo saacas ma dhaafee xasan diblaa wa faarax oo ah awoowaha dhalay wiilka yar ee sida arxandarada ah loo dilay aabihii ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo ninka falkan ku kacay wiilkaygaa dhalay anna awoowaha oo wiilka dhalaan dhalay meydkii waa soo qaadnay waa yaallaa wiilka waa kukaligii anna wiilkaan dhalo way kukaligii dacwadii haddii la furay wuu qirtay gacantaydan oo ku sababsaday waraana dila ya waa laga qoray waa laga akhriyey waa qirtay tolkiisii oo yimid iyo tolkaan waa u qirtay in meydka la raacsiyo saasaan jeclaala fartintaas waxaan u diraa wixii islaama oo ashahaata iyo alle weynayo koonkan abuura waa xanuun iyo murugo uusan jirin wax lagu cabiri karo marka ubixii dunida aad ka fiirsanaysay misna keli kugu ahaa laguu sheego in dunida laga masaafuriyey isla markaasina uu sababsaday gacan ka xaq daran
dadka halkan ku sugan dhamaantood waxay u soo banbaxeen in tiiraanyada iyo murugada ay la qaybsadaan qoyska wiilka yar uu ka geeriyooday. Waxayna dalbadeen in cadaaladda la horkeeno ninkii falka ku kacay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV. Halka dhacdadu ay ka dhacday Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.